بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نولا لا يلكسو دواذا إن شاء الله تعالى فيديو غن إذن كأي مرأي مساجد كيني مسجد الفرقان مقالة مانشستر نوحا هل كان إذن كلاحظ لي ولا لكن محمد شق علي موليد موضوع عين وعاوة هل كان كلاحظ لي إن شاء الله تعالى سيرو كومن موضوع مهم جدا نوية مركو روح لسحسو سنين لمشهد وأنه كوضا ورها إن دمان مد خصبة أو واجبة أو دعي سينا التهي إلهي القرآن كوكي كير كل نفس ذائقة الموت نفو لبا وحي دمين دون تها وحوية لمشهد سيدو كلا إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد السوق الحسوسين يلفت جسون لمن يوحى وكير فإنك ميت وإنهم ميتون وحوي أيقنا إنك ميت فإنهم ميتون هذا قنا وده من يسأيقنا وحوي وايد من دون ندتك قال هذا محمد كذا كاسه كذا سيدو كلا نبي صلى الله عليه وسلم وحوي يري أكثر ذكر هذه من اللذات وحوي أدو حضوب هذه سان حسوستا محمد كذا كان معانها وحياه معاني الدون كان ينلاشن جوينية مركا إن شاء الله تعالى بناء هذا هان وإنه سكوت الرعسنا هاي قال يا إسلام با إن قفل بمالين ودمان أيوه مركا إن شاء الله تعالى فيديو جن كوبن وحن دوني إن شاء الله تعالى إني نسحسوسينه حالة اللي بتشري مكاين وذا قرنا إنه كورونا فيروس يا مال والبا الدون كجاري سيدوك على وحالة نجو محاك ولا ذا تلا لي نجو سيد دوله ذو إنه أمرين أم أمر لي نجو سيد إنه إنه محاك ولا ذا استلالنا إنت استلالك كرينا إلهي وحيلاليا لكن إنه تحدرنه سيدوك على وحالة إنه الشجع أو دخاتير تيد دوله ذو إنه حسوس سي إنه الصورة قلت هيدت كقار إنه كل إنتان حنون كان أما فيروس كان دون ككوريجية اللي يقان كورونا فيروس هدي أرنتها سيد عضو سيدي وحوص عريا سيدي وحوص عريا مركوه الرئيس إن شاء الله تعالى عجلة أما فيديو جن وحوي عد والبود وحوي وكفى إذا كريسة ويوكي قد جن يا مالك استوى مركا وحاي مكاينو كور هنا الدولة دو إنا يسوا صارت قوانين كسابسن وفكم مركا ودين تو تركيسة يسيد الله ديارنا يسيد الله عاسي وحلا متكا وحينو كور هنا إمكا كل يدد إنتي ويدع ويشران إلا يمانتي أو أما مسلمينا أما عن مسلمينا هين أما ضد حتى الصومالية وساينو كور هينو مركا وحياه هنا سو جاري أما أينو أجنه وحكم بده إنا يسوا تقلت هاي قف إنا جم ذا إنو دينتو oo coronavirus uu dhinto qofkaasi marka ay dhimashadaasi ku timaado sidee ayaa jirkiisi qofkii dhintay meedka ahaa sidee loo diyaarinayaa sidee dhakhaatiirta iyo hospitaalku la macaamilayaan iyo wixii la midka marka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo ama idin sheego aan idin la wadaago masaajidada iyo organization-ada kala duwan ee xiriirka la leh ee aasitaanka iyo wixii la midka waxa weeye hadaynu nahay magaalada Manchester tusaale ahaan oo kale dhawaan bari dhaweyd ayay kulmeen markii ay kulmeenna وحوية وحكا صباحي قوضة بوكو سابسن سيدا أرنتان لولا معاملية بل انتا أرنتان مركان لكن أقلين وحان دوني يا سي عاما إنا نوغاها الله المقالة دون طبعا نقوتة وحين إمكا أقنا هيقوفكو هدو دينتو كورونا فيروس حريد حنون كاسي ودينتانا ويهي تسالاحان وحان دعي سقوف كاسي إن سيد تحدر بدني كوتشيرا جيركيسا أما ميت كالولا تعامليو هدين نقوطة حقا نخترك يا هسبيتالكا هدين نقوطة حقا هي أذها aasitaan ka inoo qabilsan ee muslimiinta ah ee iyo meelaha dadka lagu aasay cemetery-ga ama xabaalaha loo yaqaan marka magaalo walba kulli waxaan ku idhaahdaa hadii inta sare laga mideysan yahay qawaaniinta sare waa laga mideysan yahay in si taxaddar loo qabanayo qofka jirkiisa loo arintiisa loo galiyo waxa kale oo laga mideysan yahay dadka janaasada ku tukanaya dad kooban inay noqonayaan iyo wixii la midka ah marka xabaala iyo magaalo walba iyo xabaalahooda xabaalaha ku yaala iyo qawaaniinta ay dhigteen qof walba waa inuu dib u eegaa ee magaalo walbana ay dib isugu noqotaa haddaan marka ku soo dhawaado reer Manchester hadaynu nahay ilaahay ma qadaraba oo ilaahay inuu ma qadaro qof aynu jecel nahay ama qof annaga inaga mid ah inuu inagaga geeriyoodo laakiin hadday dhacdo waxay xaaladu noqonaysaa marka waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo masaajidada saal horeba idin ku sheegay iyo organization-ada aasitaanka xiriirka la leh aaska xiriirka ee maxaa ku jiraa gacmaha inoogu haya way kulmeen maalin dhaweey dabadeedna qodobba muhiim ah ka soo baxay kulankaas kulankaas oo ku saabsanaa sidee inuu la macaamilayna haday dhacdo dad inaga mid ah inay dhintaan kulankaasi marka waxaa go'aamada lagu gaaray kamid ahaa ee muhiimka ah masaajidada kala duwan ee magaalada ku yaalla badan dhamaantood inaanay la ayagu aanay maxaa ku jiraa meedka u dhintay COVID-19 ka inaanay
ayagu aanay la wada macaamilin marka saddex masjid baa la gaaray go'aan lagu gaaray in ay noqdaan saddexda masaajid ee arinta inoo qaabilsan saddexda masjid waxay kala yihiin masaajka loo yaqaan Manchester Central Mosque ama Victoria Park masaajkaas oo aad garanaysaan uu ku yaala xaggan Wimslow Road dabadiisa Darul Uloom Islaamiya masaajka loo yaqaan oo alongside ku yaala asagoo masaajka labaad ee arinta loo xilsaaray masaajka saddexaadna waa City Jamia Masjid oo ku yaala Stockport Road marka saddexda masjid ayaa arinta loo xilsaaray inay meedka ku dhinta sababta dhimashadiisu ay noqoto COVID-19 in insha Allah ta'ala ayagu ay gacantayn ugu hayaan iyo qaabka hawsha loo diyaarinayo qofkaas hadaan markay imanka procedure-ka aan hoos ugu soo daadago ka soo qaad qof inaga mid ah ayaa intuu aad u xanuunsaday dhaqtarka u baahday dhaqtarkiiba la geeyay COVID-19 kiiba laga helay markii qofka laga helo automatically family-ga qofka la noolaa waxaa laga codsanayaa inay iyagu isolation isku sameeyaan intaa wixii ka dambeeya waxa dhici karaysa qofku inuu caafimaado asagoo gurigiisa ku soo noqdo markii hore dhaqtarka la geeyay waxa suurtagal noqon karaysa inuu qofku dhinto markaa waxaanu imanka isu diyaarinaynaa qofkaas inuu dhintay haday dhacdo qof inaga mid ah markaa inuu dhinto oo family ama community ka mid ah maxaa dhacaya waxa weeye dawladdu waxay sameeyaysaa qofkaasi markuu xanuunka u dhinto marka ugu horeysa waxay la soo socodsiinaysaa ehelkii marka loo soo sheego oo la yiraahdo qofkaagaasi wuxuu dhintay COVID-19 saadu ka aragsan ka warhayno ehelka lama ogolaanayo inay ka soo baxaan gurigooda oo ay soo booqdaan qofka dhintay marka ayay u baahan yihiin inay la xiriiraan waxay la soo xiriiriyaan masaajkoodii localka imika masaajkiini Al-Furqaan ayaa de magaalada idinku yaala tusaale ahaan annaga nala soo xiriiraysan masaajka marka la soo xiriiraan masaajidku wuxuu diyaarinayaa insha Allah ta'ala waxa loo yaqaano MCCD oo ah Medical Certificate of Cause of Death shahaadadii cadeynaysa qofku waxa uu dhintay iyo soo qaadista meedka iyo wixii la midka ahaa iyo registration-kii sidoo kale masaajidku wuxuu noqonayaa qofka u dhaxayn doona waxaan ku idhaahdaa family-gii qofku ka dhintay COVID-19 ka daraadii iyo masaajidadii saddexda ahaa ee kala duwanaa ee qofkaas mid ka mid ah la geynayo si loogu diyaariyo marka insha Allah ta'ala si loo ilaaliyo inuu fido viruska masaajidadaasi waxa weeye qawaaniinta ama shuruucda taalaymka waxa weeye in qof family-ga ka mid ah aan loo ogolaanin inuu qofku arko qofka meedka dhintay inuu arko waxa weeye waa wax adag weeye laakiin waa procedure-ka imika iyo deeqaabka iyo talooyinka lagu shaqeynayo iyo maxaan ku jiraa qawaaniinta aynu ku shaqeynayna ayaa sidaas ah oo masaajidadu ay ku shaqeynayaan qofkii looma ogolaanayo because waxaa laga baqayaa in viruski marka qofkaas laga furo kofinkiisi ama la eego ama bacdu ku jiray laga furo in qofkii xanuunkii laga qaado sidoo kale qofkan hadii already uu ku jiray waxa loo yaqaan isolation inuu asagu soo baxo meeshii yimaado oo dadkii kale u khatar geliyo ayadana lama ogola qofkan dhintay COVID-19 ka u dhintay inta jirkiisa iyo qaadistiisa iyo diyaar garayntiisa dad u training gareysan oo qalabkii loogu talagalay sida PPE-ga waxa loo yaqaan personal protective equipment loona training gareeyay inay arrimaha noocan ka qayb qaataan diyaarinta qofka noocan diyaariyaan oo qabliga ay u diyaariyaan ayaa arinta gacanta ku haynaya sidoo kale waxa ayaduna muhiim ah inaynu xasuusnaano qofka insha Allah ta'ala sida ugu wanaagsan qofkan muslimka dhinta ayaa loo diyaarinaya waxa suurtagal ah inay suurtageli weydo in la mayro ama kafan loo xiro oo qofkii sidiisi asagoo looga soo qaaday hospitalka maxaan ku jiraa kofinkiisi ku jira la soo qaado dabadeedna toos loo geynayo maxaan ku jiraa xabaalihi salaada uu lagu tukanayo marka salaada lagu tukado kadibna maxaan ku jiraa la aaso hadii tayammum ama maxaan ku jiraa in qofka loo tayammumo loo boroboray haday suurtagal noqoto ayada laftigeeda loo sameeyo insha Allah ta'ala waxa marka muhiim ah aynu xasuusinaynaa sidoo kale janaasada dadka soo qayb galay waa dad kooban family-gu haduu yahay ka soo qaad dadka la yiri ma soo bixi kartaan family-gaas macnaheedu waxa weeye inay miskareeyaan xataa salaadii janaasada astaanka qofka ayaa laga yaabaa laakiin qaar ka mid ah hadaan guriga kula nooleyn kuwaasi way ka soo qayb qaadan karaan inay janaasada ay yimaadaan insha Allah ta'ala janaasada waxa laga yaabaa ilaa 10 qof ama wax ka yarba ama 15 qof haday ugu bataan ama wax ka siir in loo ogolaado magaalo walba magaalada kala kala way ka duwan tahay marka insha Allah ta'ala arintana waa la idin la socodsiin doonaa qofku haduu laakiin u dhinto waxaan ahayn COVID-19 dhimasho kale ay ku timaado xaaladiisu maxay noqonaysaa xaaladiisu procedure-ku waxa weeye masaajkaagi localka aad la soo hadlaysaa marka lagu sheego masaajkaagi localka ahaa ama Masjid Al-Furqaan iminka ayaa ku diyaarinaya qofkii dhintay
ama iyagoo keligooda ama iyagoo maxaan ku ilaada la shaqeynaya walaaladood masaajidada kaliya organizationada kale ama wada si wada jira wada shaqeynaya ayay qofkaas u diyaarinayaan in maxaan ku ilaada loo diyaariyo in la mayro in kafankiisa caadiga loo xiro qofkaas cabsi lagama qabo insha Allah ta'ala in viruska laga soo qaado ama spread virus walka ka dhaco marka qofkaas sida caadiga ah process kiba la maraya halka arinay kaga duwan sidii hore caadiga ahayd waxa weeye in dadka ku tukanaya aanay ka badnaan karin dad kooban oo waxa weeye loogu talagalay inay yimaadaan xabaalaha marka intaas ayaan insha Allah ta'ala ku soo koobayaa videogan ilaahayna subhanahu wa ta'ala hayna wada xifdiyo meel kasta inuu joogno annaga yacidaynu jecelnahay ama aynu ka naxaynana ilaahay subhanahu wa ta'ala xanuunkan ha ka dulqaado yaanu u keeninna ilaahay subhanahu wa ta'ala inaga hayo hadduu inuu yimaadana ilaahay kuwii ka badbaada ka caafimaad ha inaga wada yeelo wajazaakumullahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.